نسيب وناك أحمد عبد الله مجن أيا وحا ونقضي ما أنت قفكي أبوه ري إسبتال كا العاصمة هوسبتال إما قال هذا مقدش الله وسميت مبارس هل كان وحا سو قاري نقاتير تركيا أو أكوي أبوه وينا طبعا دنا عاتي مبارس تا ودن كاسي تركيا وحا ونا أحمد نقضي قفكي أبوه ري إسيدا جدا ما أنت لو سمينا يو تي مبارس تا أحمد وان دل نراء وحا وطبعا كفر حسين يهي إن qayb kamid ah tintiis inkastoo bidaar haddu u salaheen laakiin salxaha ayaa loo hagaajinaya oo loo toosinaya isagaana nala wadaagi doona halkan waxa uu ku doortay iyo shaqada loo qaban doono waxaan aad u faraxsanahay inaan kamid noqdo qofkii ugu horeeyay oo al-caasima yimaado oo ka qayb galo shuruucan oo timbeerista ah aniga bidaar mili laakiin waxaa salxa yar baa jiray marka waxaan asiray inaan ka faa'iideysto fursadahan waddankan waxaa yimaaday dhaqaatiir oo ka socda dalka Turkiga halka lagu sameynayana waa isbitaalka Al-Caasima aadan ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo ama aan jaaris u helo qofkii ugu horreeyay ee noqdo in isbitaalka timaha lagu beero khaasatan weliba aniga timiga bidaar ma lehen laakiin waxaan salaxayrka inaan isku qurxiyo waxaan dhihi lahay qof walba maanta bidaar ay wax ku jiraan inuu ka faa'iideysto oo weliba jaaniskan loogu keenay waddankeena noogu keenay inuu yimaadeen dhaqaatiir ka timaada dalka Turkiga aniga ahaanna waxaan rajeynayaa kulli hadda beforetida ujeediina aftartayna aragtaan insha allah dib ilaahay iraado aadaan ugu faraxsanahay isbitaalka Al-Caasimana waxaan leeyahay dadaalka bulshadu haysaana sii laba jibaar insha allah aadaan u mahadsantihiin qolkan aan ka soo hadlayo ee Al-Caasima Hospital dabcan waxaa ku diyaar qalab kala duwan oo loogu talagalay hanaanka timbeerista waxaana joogo dhaqaatiir cadaana u dhalatay dalka Turkiga dad badan ayaa isdiiwaan geliyay dhawaan waxaa daawan doontaan dad kala duwan oo caan iyo madaxba isugu jira oo halkan u imaanaya in ay tinta ay beertaan waxaan ku faraxsanahay maanta inaan bilaawnay qaliimadii aan ugu yarnay bulshada qaybaha kala duwan doorad waxay ahayd waxaan keenay doonaa dhaqaatiir Turkiyaana qasatan ku ugu haboonay shalay waxay ahayd soo dhawaynta dhaqaatiirti iyo muxuu ahaay dib u dejinta iyo isku dubaridka qalimadii maantana waxay maraysaa inaan sameeyno operationkii oo aad u jeedin saaxiibkeen loo timihi loo habeeyay saacad ka bacdina waxa uu soo bixi doonaa asoo koofiyadiisa wata timihiis u habaysan yihiin waxaan all of them bulshada qaybaheeda dhan waxaa qaybaheeda kala duwan waxaan u baaqaynaa soo dhawaada Al-Caasima Hospital shaqada way socotaa haddaad islahaad aad meel kale ka soo beerati maanta waxaad taagan tahay Al-Caasima Hospital waxaad joogaa dhaqaatiirteenni kala duwaneed oo u jeedin soo dhawaada Maxamed Soofeysane TV-ga Shabeelle Muqdisho